بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونكسنا قيارتا ودن غدا ونيساي كسو دوادا وركة تلفزيكا وداك ودبادا عاد وكودا ودونتان وحا كمين نقريو حلي بان ندا بارلمانك الصومالية ومانت ميل مريي حمناها أمتاليا أقل كسره ee baarlamaanka maqaamka magaalada Muqdisho gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeray oo sheegtay in doorashada waqtigii loogu talagalay inaysan dhici karin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu baaqay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Xaliime Yeray inay iska casiisho xilka madasha xisbiyada qaran ayaa waxay soo dhaweeyeen talaabada maanta ay ku meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka xubnaha u matalaya gobolka Banaadir maqaamka Muqdisho wasiirada caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dini oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo dhaweeyay go'aanka maanta ee ku meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka xubnaha matalayo gobolka Banaadir kiisaska cudurka COVID-19 ee wadamada caalamka oo ku dhow 10 milyan intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka wadaag.